waxaa jiray shaki la xiriira in ay ka dambeeyeen dad dana gaar ah ka leh fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa saameynta ballaaran ee fatahaaduhu ay geysteen waxaa laga dareemayaa tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey tuulooyinka Baare iyo kuwo kale ee hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle ee Jowhar. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyri Makaraan iyo kan degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baare ayaa ku baaqay in la iska garabsado sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka laga cabsi qabo inay sababaan biyaha oo kaabiga ku haya caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle ee Jowhar. Biyaha oo maxaan ku raayato buuqdi Baare ka soo baxeen ee tuulooyin badan gaareen, haddana tuulooyinkii ay iska soo xiraayeen oo ay tuulooyin kale iyagana ay u wajahayeen ama ay aadinayeen. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa, waxaan ka digaynaa in magaalada lagu soo aadiyo ama maxaan ku raayato dadka lagu dhibaateeyo. Buuqdi Mooyko iyaduna waa naga xirantay, ilaahay maadiis waaye. Ka bilowday kala wareeg in waddadii doon la saaray ay joogtaa, biyihiina waxay maaragtay aad u soo cuskadeen kanaalka Cali-Shoobaro, ayagoo maaragtay dhinaca magaalada rabaan inay soo aadaan oo lagala dagaalamo hayo inay maaragtay magaalada xaggeeda usoo gudbaan biyaha. Marka waa musiibo aad iyo aad baaxaddeeda u weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay buuqdaas ilaahay uu noo fududeeyo. Dadaal badan iyo sidii lagu xiri lahaa ayaa lagula jiraa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in waxa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee fatahaadda ah abooduuda ay ka weyn tahay dowladda dhexe iyo hay-adaha kale ee gacanta ka geysan kara, ayuu ugu baaqay inay ka garabsiiyaan. Waxaan isleeyahay maamulka degmada iyo gobol iyo state wax ka badan waaye, waxay u baahan tahay dowladda dhexe ugu horeeya wasaaraha in halkan baaq ugu jeedinno oo aan leenahay weli af iyo idin wax dowladda dhexe naga soo gaaray male. Waxaan leenahay magaaladii caasimadii Jowhar waa go'doon, ugu yaraan 10 tuulo ayaa barakacday, 500 oo hektar oo dalag ahna waa ku go'day. Waxay u baahan tahay dadkii barakacay in gacan la siiyo. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.